The man Alistair, welcome win. Top in the table, Liverpool also love to gank. So the bad muqalka lay sara jiraa subscribe dhe marka ku horeeyso timada duuhay saaxiibada kala horno la joogan video dhameeyayna like sara si muqalkeena saaxiibuna ogsan u gaaro sida adigu kale maxaa dhacay caawa Liverpool kooxda ugu hooseysa Real Premier League gurigeeda ku soo dhaweeyay kulankaas iyo kulamada kala soo socda wuxuu u yahay Liverpool final kulan walba final loo yahay damaan Alistair 35 milyan ilaa wado u qalmo xabad moos Allah ay dhigo Brighton waa dhacnay 100 milyan ee ka badan oo qalan yahay damaan Alistair waa laga yaaban yahay xilli ciyaareedkan goolka guush asa Liverpool siiyay derby Nunes asna waa laga yaaban yahay wuxuu dhaliyay 30 gool ee ka badan oo ku lug leeyahay gool oo macala uu qiyaamo dhaliyay asagana gool porteriga arcaaw intee isku daadiya meel isku daadiya ma aqaano xarig dabka adduunku wuu yahayaa guys codkeega goosiya igara lahaada in leeyahay ifafaalaha ama kooxda markii xil ciyaareedkeedu u fiicayna waxa loo yaqaan asan oo kale to gambarna ma loo dhigto waxa hor istaagi karaan malaha kulan walbana waa ay badanay dibcihiidana waa qaadanay next waxa dadka noo saaray Manchester United oo xadar dheelaayo waa kulan kale oo asagana go'aamin ee horyaalka Premier League hadda ciyaarta Liverpool markay dhamaatay tii Chelsea socday oo taas 4 saac ayaa fartanay soo gashay Chelsea ayadana jalaato waa dhaartay marxuumiin caadi ah waa laba la hormareen laba loogu bedelay Garnacho ku beeshaalay muhiimadeeda taas ma aha waa xaddana inaan dibcaheena aan qaadanaa waa ku qasbanahay maxamed saalax iyo bedel lagu saaray ninkii rubut soo aha uu soo laabtay kulanka uu dheelayay laakiin saaba macallinka maskaxdiisa iyo anfield oo la joogaa nacaabiyay saddexdaas dibcood waa u qalanay istalif buul ciyaar yahana badan oo lig kama qan laakiin sax li ciyaareedka garaba jaba goos safarina ayaa kuna horyaalkan waa la qaadale taageerayaasha Man City iyo kuwa Arsenal gambar weyn ka qasaaray waliba Arsenal Arteta loo ku jiray ciyaarta si fiican oo macna natiijada kulanka ka soo baxay oo u sugay laakiin saqaca laga yarsiyay Liverpool waxay taagan tahay aniga oo iman gaadayo waxa ka dhiman 9 kulan wax ka yar ka dhiman 30 kulan la dheeris kooxal 8 kulan oo dhiman ma fahmino waa kulan walba inuu final ku waada dibcahaaga aqaanta Mark Alistair wax ku qiyaas caawa wax leh ku qiyaas Mark Alistair Mark Alistair way shaafi sawa shaafi gambarka kaaga kac bum ka dhacay fahmino David Nunes asagoo u fiicay kaliya waxa labadan Bruno Dias asagoo Nunes u fiican yahay difaaci uu wareysana ababa uu yahay laakiin Luis Dias xogaa tabarta ku yar energy-ga ku yar uu dhaca laakiin se waxa rajaynaynaa Calcium ku inuu iska soo dhis Luis Dias kubadaha oo qasaarnaayo kulmada big six ka xitaa markii leela ama kulmada goolashu qasaarnaayo unbelievable way laakiin waa ku qaadanayna waa ku qaadanayna shaqtiradaas aan naga badan iyo qiyaamadaas u sameeynaa guushan caaba ani aad ay ugu muhiimsaneed waana ku farxay goow suriyalkan kooxda ugu hooseysa iyo tan ugu koreysa isbuucii la soo dhaafay hadda waxba kuma qiimeyn kartid midka hadda ka hor yaalo way marka maxaa iska qaadahay wax iska bedelay malaha Real Football hanbaliyo mucaarada dadka soo dhawaada ani waxaan la yaabay Liverpool waxaan kala yaabay mucaarad la'aan maba socon karto miya gool la hormartay wallahi goolkaas markii darbi Nunes laga soo dafay waxa isdhaan kan gool baay goolkaas markii la dhaliyay mucaarad ku dhon Facebook miro lagu soo qorwo mun baay oo ani xitaa aan ka tirsanaa mucaarad kale buu baantay markay soo hor fadhiistaan dhalada leeb goolka waa ku dhalinay kooxna markay sastaani aad oo jecla ma fahmino ciyaareedkan anna waa inuu wataa horyaalkan waa isla qaadayna waa ka saar Real Football oo saas isku ugu dhay ciyaarta Chelsea iyo Manchester United na haftaa mi hadduu kuma qayilo waxba ma ka galad kuwaas ku faamino marka aad oo haystay video ga like saara jarowka jalowkiin waa subscribe ta lacag laan waa share ta intan ka badan ma dadan maahin see you again another times